iyadoo ay gabagabay yihiin ololayaasha dhinaca doorashooyinka ee saaran ee Soomaaliland ayaa maanta maalin saddexaad waxay u ahayd xisbiga kulmiye waxaana magaalada Berbera fagaaraha weyn 17ka May isugu soo baxay kumanaan kun oo qof oo iyagu taageersan xisbiga kulmiye halkaasi oo ay kala hadleen gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye Soomaali Wasiir Cali Mareexaan iyo mas-uuliinta kala duwan ee gobolka Saaxil waxaana hadalka iba furay fagaarahaasi 17ka May guddida ololaha ee xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil khudbadahaasi ayaana sidan u dhacay waxaan doonayaa in xisbi ahaan maanta innagu madaxweynaha iyo madaxweyne kumbaneeka aynu wadno aragtimay ku tartamayaan doodoodu waa dood hufan shacab ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu barbar istaagno oo dacal gelino markaa mudanayaal waxaanu martiidii ka nahay inaan maanta ay tahay maalintii ololaha u dambaysay codka inaa muuse biixi cabdisiisaar iyo saaji sawdiyaaro ma diidin mahadcelinayaa dadweynaha gobolka saaxil gaar ahaan degmada Berbera sida sharafta leh ee ay u muujiyeen rabitaanka ay rabaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar labaad inuu soo noqdo dhammaan goboladoo dhan waxay ku tusaysaa inuu yahay kacdoon shacbi soo sidaa maaha kumiye ha guulaysto aad iyo aad baa mahadsantiin ballanteennu waxa weeye 13 Noofembar inaynu sanduuqa ku hubsanno codka laba cod baynu leenahay codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo codka xisbiga kulmiye qof waliba waynu caawa kaarkiisii soo dhaweysto waxaa halkan ka muujiseen in gobolkeedu yahay gobol aan lagu tartamin walaalayaal 13 Noofembar waxay tahay afti qaran waxay la mid tahay 2011 waxaynu dib u dooranaynaa inay Soomaaliland ahaato xor inay Soomaaliland ictiraaf kale hesho soo xisbi kulmiye horey maydo soo reer Berber xisbi kulmiye laba socdaan maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu kuma soconnaa waa halgankii ballaadnaa oo qarankan u soo galay waxa weeyaan shacabka reer Berbera ee ugu horreeya murmaalku geelaha iskaafadoolalka faraacadda wastaariinta nijaariinta murmaalka waxa laalaya waxa iyo watadarida iyo ogiisa la soo baxaa sida ay xisbiga kulmiye horaba ugu ballan qaaday oo u fuliyey inuu u dhisa xaafado cusub oo ay ku nagaadaan iyo gurbo cusub ayaa madaxweynaha wadidigaga nahay waxaan leenahaa insha allahu guud dabadeed waxaynoo ballanaa inaynu guryo cusub iyo xaafado cusub magaalada ka dhisno ay maanta ka cabaabayso waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Soomaaliland codkiina siiya muuse biixi cabdi iyo xisbiga kulmiye qolada hawas iyaan leeyahay waxaa shalay tahay maqlaayay qaabkood galoobay oo halkan mayaciddiin oo berberi masuul qabsada sameeyaayooda maantana aad gurweyn moolayso wax ka sheegayay waa waafaygaloobayyafartiina way soo dhammaatay walaalihii dhexda xidha aseexanina kuliyaba seexda salaada horay kaca mujaahidka muuse waa halyay waa lahaba bildeer waa wiil halgamay oo soo halgamay waa lahaba lyaqaan oo siiska dadan intuu hoosu galo kala haadi kara waxay noo odhanaynaa nambarka labaad ay ka kucarayn doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sabakale lisaan nambarka tobnaadna waxay noogu odhayn doonaa xisbigeenna kulmiye sabakale lisaan intaasi baynu isku dardaaraynaa walaal maalmada igu arina eetubayba laysugu sheegayo waxay ku socotaa gobolka aynu walaalaha nahay ee awdal awdal iyo gobolka Saaxil caleeni siyaasadeed ama gaashaabuur siyaasadeed ayaynu isleeyahayn in badan awdaleey maynaan isku khasaarin daayrii ayaynu wada dooranaya axmed yuusuf yaasiin maanta ee shalayna saayi iyo muuseynu wada dooranay maantana saajil iyo muuseynu wada dooranaynaa
وعرير او غلية هاي رير او غلو من اي دي الرئيطان اليوم دي انفرين او دي ابكا دوبا اللي يدي ما انت حسب بالله رير او غلو وقبوا بيسان دي ما انت احمد اسماعيل سبطر دعو وقبوا بيسان كن متنا سلام السلام عليكم جيس إلى جيس سلام الله يا رمال كمية دوكو كدوم من الجرابان تريانا أتكالا أو قاسين السلطير ما تدوم كمية سلطة كمية كمية ما لك السلطة عبد الرحمن زيلي عبد الرحمن زيلي إزاريك وحالي وحبان مرحالي وحان مرحالي وحيالو إنو كهالي أتسوك وحبان ما شاء الله سودو هذا
لجانقاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121 usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dahab plus